السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كلن تونا سنكون سو دواد برنامج كان لايف ترانس في ابديت وان كوسو قادنا شيكوين كان ما حنت سوق يورب كجران يسو كلا صحيح رسمي مركز دعان فضلا داود هدي اتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب سعر لايك اشير كومنت كامرنا وحمر كوات كوبي لاو نا داود يا شقي بدن عياري هنك دوعان فرنس كان لو مغعا ويليام صليبا ايا توسو كوبي ركوحد اولمبي مقسيل كدي مركي تجاود عاف ما دوك كودبي كان وحو كسوتي كوحد ارسنال وحا لو قاتي قاب اماهي مركو حلعرات كان سو الا دنا كوحد مارسيليا ويل كان لواتن جيركا توسو ايبسن دونتا سيدا لوغو بلامي ويليام صليب وحو كوسو بربار غودها فرنسك سو كلا تن كوحد سنتي اتينا مقام سر غارس او دنبينتي وحا قادات ارسنال لكن ما ايسن كفا اجيسن اسيغو ويل كان اوغو فديه كو دوا 30 مليون او يورا حلعرات كرو وحي اماكو سيان كوحد نيس او ان بدن كفا اجيستي هادنا مع الارتيتا وحو شاغ انو سن او باهنين ويل كان سادرتي مركو ويليام صليب وحا اما لوغو سي كوحد مقسيليا وحان لا سي دبعان قيار كوادا كو ادن marku anfaco toosna uu ibsan kara marka shabakadaha kala duwan ee haatan gudaha Faransiis ka soo baxay waxay leeyeen kooxda Marseille waxay gacan ku dhigeen ciyaaraha mustaqbal fiican leh oo kooxda Arsenal Janis weesay ina akale sida kala rasmiga haatan dhicirabo waxa qayb ka golaha lagu magacaabo Patricia oo Portuguese oo dabcan ka tirsan kooxda Wolves wuxuu ku sugan yahay haatan xirada kooxda Roma asagoo tijaabo caafimaad marayo sidoo kale tan waxa la soo bandhigay kara inta barnaamijkan daawaneysin ama waxa laga yaabaa saacadaha nagu soo fole maana jose mourinho kan uu soo qaatay xulanka keenay dhankaas english premier league asigoo ku soo qaatay 18.5 million oo euro wuxuuna ka mid yahay goolayaasha qaarada yurub ugu tayada wanaagsan saddexda rob patrici wuxuu soo dhameystay fasaxiisi haatan dabcan wuxuu ku soo laabtay waajibaadka laga rabo kooxda roma tijaabo caafimaad mar qalinkan wuxuu ku duugay heshiis gaarayo ilaa june 2025 kani waa sanad istaajir daawadayaasha qaan badan wuxuuna ka mid yahay ciyaartooda jose mourinho oo doonaya inuu la soo shirtago sidoo kale sanad kasta waxay siin doontaa kooxda roma 2 million oo euro marka rob patrici daawadayaasha madaw ciyaarahan roma kaliya waxaan sugnaa si official ah in lagu dhawaaqo ninkan kooxda Wolves wuxuu imaaday xagaagii 2018 markaasna waxay ka soo qaateen kooxda Sporting Lisbon ayagoo dabcan ku soo iibsan 18 milyan oo euro wuxuu la joogay saddex xilliyad ugu dambeeyay wuxuu ka mid ahay goolayaasha Premier League ugu bandhiga fiican haddana kooxda Roma ayuu ku biiray daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kala soo qaadan karno waxa qayb ka ah ninkii ahaa Jorginho waxa la sheegay dabcan isbeddelka uu keenay haddana wuxuu doonayaa gudaha Talyaaniga inuu ku sii sugnaado kadib markii xulka Talyaaniga uu la qaaday koobka Euro 2020 inta badan ciyaartooda Talyaaniga waxay ku booriyeen xidigan inuu Italian sareeda ku soo laabto xal og yahay Jorginho qandaraas kula jira kooxda Chelsea inuu ku eegay June 2023 ciyaarahan wuxuu filay markii Champions League Chelsea qaaday in lagu abaalmarin doono heshiis cusub si qandaraaskiisa loo gaarsiiyo ilaa June 2025 sida haatan daba eskalshi markaato taasi ma isan dhicin Jorginho wuxuu aaday koobka yurada haddana dabcan wuxuu noqday national hero ama geesi qaran kaasoo Talyaani kula guuleystay tartanka Euro 2020 saadirtay haatan marka Jorginho macmiilkiisu waxay ka fikirayaan inaysan ku laaban kooxda Chelsea Premier League oo isir aaday dabcan baaq ku aadan haatan waxa la maray kooxda Juventus ayaa bilowday qalqaalo xoogan oo ciyaarahan ku qaadan karto ciyaarahan teedonaas waa 90 jir saadirtay waxa la sheegay degdeg gaar kuma jirto maadaama Chelsea qandaraas kula jiro ku eegay June 2023 laakiin hadda isbeddelno sameeyo diyaar u yahay si uu baaq ugu aado gudaha Talyaaniga waxa la wada ogyahay xagaagii 2018 in Chelsea ay ku soo qaateen 20 milyan oo pound xilligaas waxay ku garaaceen saxiixa Jorginho kooxda Manchester City wuxuuna ka soo tagay kooxda Napoli saadirtay marka waxa la Chelsea hadda walaac xoogan ku soo foole maadaama Jorginho uu doonayo seer aad inuu ku sii xamaasho xilli Juventus ee diyaarinaysa ciyaarahan dalab rasmi ah ka gudbiyaan si ay gacan ugu soo dhigaan inaa kala qodobada kala soo qaadan karno waxa qayb ka ah ciyaaranka lagu magacaabo Giovanni Dolorenzo waxa la sheegay maalmihii ugu dambeeyay Manchester United qalqaal gaar ah ugu jirsay soo kalnay ku qaadanay 20 milyan oo euro laakiin haatan wakiilkiisa iyo kooxda Napoli gabi ahaanba sheekadan beeniyeen taa bedelkeeda maamulka Napoli waxa sheegay Giovanni Dolorenzo in contract cusub lagu abaalmarinayo ciyaaranka daafac garabka mid ka ciyaaro bandhig fiican ka sameeyay koobka Euro 2020 oo Italiyaaniga qaadan xulkiisa la dabaal degay hadda marka wakiilkiisa maamulka Napoli waxa sheegay in Manchester United wax dalab aysan soo gaarsiin arinka kaliya ka wada hadlayeen ee Ted Lawrence in qandaraaskiisa la gaarsiiyo ilaa June 2025 daawadayaasha qiimaha badan kan waa ciyaarahan dabcan iska qoonyar socode oo aan sir aad laga bonboonin laakiin kaalintiisa qaadanay wuxuu dhashay 4 Agoost sanadkii 1993 waa dabcan 27 jir xilli ciyaareedka oo dabcan waqtigiisa ugu fiican ku qaatay kooxda Napoli asigoo u ciyaaray 49 kulan dhammaan tartamada kala duwan wuxuu dhaliyay 4 gool si gaar ah seeri aad 2 kulan kaliya ka maqnaa maadaama uu ciyaaray 36 kulan wuxuu dhaliyay 3 gool marka Giovanni Dolorenzo kooxdiisa Napoli wuxuu ciyaarayaa ciyaarahan wuxuu ku qanacsan yahay inuu sii joogo Italian seeri aad dhinaca kale qodobada kala soo qaadan karno waxa qaybkee daawadayaasha amada rugu cadaaga caanka legendiga ninka lagu magacaabo Lewandowski ayaa waxaa laga soo xigtay wali riyadis qayb ina ka tahay sidii maalin maalmaha kamid u xiran lahaa funaanada kooxda
مدريد عياريان كان وقت بدل ما هيستوا صدن إلا بجر وحالقية ولا بحل عرد أما سدح العرد كدب إنه سنسي عياري كان لابل كان مهير كو قصر ريكو بدا عكت سادر تيل لو اندويسك قندراس كل جرب باير وحوكو إجيهاي جون لابكون لاتني سدح عياريان كان عليس حقن وكوهي مامل كبافاريان جينتس كما دام وديدنية قندراس كلين وحين دول ليان دبعا لحد مليون أو بون سدها هاتا شبكة دا إسي دابع إسو لو اندويسك وحل عرد كل جبي ريكور كي بونسليغا جرمال كجراد مولر oo dabcan hadda koor afartan gool ku qaaday sidoo kale tan liwa sameeyay afartan ku gool shabaq inuu gaarsiiyay hadda wuxuu doonayaa isbedel naadi maadaama kooxdi FC Barmujin koobalba uu la qaaday iskool walban uu ka sameeyay gudaha Bundesliga Jarmalka Lewandowski oo soo xiganaysa hadalkiis shabakada DS wuxuu dhahay wali qalbigay maana ka saarayo yunku aadana maalin maalmaha kamid inaanu ciyaaro kooxda Real Madrid saadartay marka Polishkan fariin cad u diray kooxda Los Blancos lama og hadii ay dalban doonaan inkastoo la ogyahay kooxda Real Madrid number 1 target kooda ciyaareenka xagaagan suuq ay ka doonayaan inuu yahay Kieran Mbembe dhinaca kale daawadayaasha kama badan sheekooyinka soo qaadan kana transfer ku waxaa qayb ka ah kooxda Newcastle wajigaba xoogan waxay kala kulmeen dhigooda Arsenal kadib markii ay diyaariyeen lacagihii lagu balamo gaaray 20 milyan oo pound inay baxshaan kadibna wiilkii amaahday ku heysteen 6 bilood ugu dambeeyay Joey Willock toos u qaataan haatan Arsenal mowqifkoodii bedeleen si shabakada football London ay daabaceyso maamulka Arsenal Arteta waxay isla garteen wiilkan in dib loo soo celiyo 20 jirka Joey Willock sidoo kale tan kaalin fiican la siiyay markii Newcastle wajigaba xikala kulmeen Arsenal waxaana loo sheegay Newcastle lacagtooda 20 milyan oo pound ay heystaan halka Joey Willock lagu wargeliyo inuu Arsenal door fiican ku lahaan doono xilli ciyaareedka cusub Arteta ciyaareenkan wuxuu bogaaday sidoo kale intiis u qaad xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday markii amaah lagu siiyay kooxda Newcastle asagoo wacdar dhigay markii Arsenal waxay isla gartay in la celiyo Joey Willock xilli kooxdan daawadaash kama badan ciyaartoy far badan ee ka tagay markii laga cabir qaatay dabcan xitaa Hector Bellerin inuu kooxda ka dalbado in la iska fasaxo ayadoo dabcan David Luiz xidiga kanna kooxda isaga tagen laakin Arsenal hadda sida muuqato Joey Willock wuu ceshan doonaa waxaanu arkaan wiil mustaqbal fiican leh oo Arteta uu ka faa'iideysan karo fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe saar wiil waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkan live transfer update waan ku soo qaadanay kaliya qodobada muhiimada taabanayaan oo ku aadan arrimaha transferka sheekooyinka xanta ah iyo kuwa officialka ah waxaan markan soo qaadanay Jose Mourinho ayaa la sheegay kooxdiisa hore Man United inuu weerar ku soo qaadayo wuxuuna ka doonayaa Brazilian-ka iska iloobay ninka lagu magacaabo Alex Telles kaasoo dabcan xilli ciyaareed kor United ku soo biiray laakiin Janiska waa sababta ah Luke Shaw wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican iska badaa hadda Euro wacdar oo ka dhig waxay ka dhigantay Alex Telles in season kale oo kursiga kaad ku sii jiri doona saadartay Kalshi Mercato iyo Kasparas waxay daabacayaan Brazilian kan diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto dalab kaga imaanaya Jose Mourinho Roma waxay u baahan tahay ciyaariyahan garabka bidix ee daafaca ka ciyaari karo sababtoo superstar koodii tayd wanaagsana Leonardo Bonasola uu ka dhaawacmay xilli talyaaniga Euro u matalaya saadartay markaas Bonasola qalina lagu sameeyay wuxuuna garoomada ka maqnaan doonaa markii uu weertay 5 bilood ilaa 6 bilood waxay ka dhigantay markii horyaalka talyaaniga bisha August bilaaban doono qaybtiisa hore ama dabcan wareega koowaad ma heli doonaan adeeg Bonasola kooxda Roma saadartay markaa Telles Jose Mourinho ku qasbay inuu dalbado sadcan kooxda Roma dhibaatooyin aysan ula kulmin shabakada Kalshi Mercato xilada kooxda Roma hadda qorshe uu ma jirtin in lacagta isku iibsadaan Telles ay waxay doonayaan ama inay ku qaataan markuu anfacanay toos ugu iibsadaan sida darteed marka Jose wuxuu dalbad Alex Telles si uu u galiyo booska uu banay Spinazzola oo muddo dheer garoomada ka maqnaan doono dhinaca kale qodobada kala soo qaadan karno waxaa qaybkii daawadayaasha qaanbada kooxda Man City waqti badan meesta waxayna u baahan yihiin weeraryahan bedeli kara booska uu banay Sergio Kun Aguero haatan shabakada caanka lagu magacaabo Manchester Evening News iyo soo kal damiir waxay daabacayaan in City ay dalbatay weeraryahanka 30 jirka Ingiriiska lagu magacaabo Dani Ings kaas oo ciyaara kooxda Southampton waxayna kooxda Man City ku heli karaan qiimo jaban maadaama Ings qandaraaskiisa ka harsan 12 bilood oo qura sidoo kale tan wali aan laga hayn qandaraas koodin marka macallin Guardiola hadda koona ciyaarankan wala la xariiriyay haddana shabakadaha kala duwan waxay daabacayaan Ings in dabcan ay doonayso kooxda City si ay gacanta ku soo dhigaan ninkan waqti fiican u qaadanaya tan iyo markii uu ku biiray kooxda Southampton sanadkii 2018 ilaa iminka waxa uu soo gashay in ka badan 100 kulan oo ciyaar wuxuu ku dhaliyay 46 gool qandaraaskiisa ku ag 2022 awgeed kooxda Southampton ma sii ceshan kartaa Dani Ings waxaana qasab ku noqon doonto inay City la xajoodaan ayagoo qiimo jaban ka sii karaan ninka lagu magacaabo Dani Ings oo 28 jir ah sidoo kale daawadayaasha qaanbada qodobada kala soo qaadan karno waxa qaybka kooxda Chelsea dhigooda Roma ay ka faa'iideysanayaan baahida u qabaan dafaac muhiimka lagu magacaabo Corto Zuma maadaama macallin Jose Mourinho uu dalbaday in Zuma la siiyo hadda kooxda Chelsea waxay u bandhigay dhigooda Roma qorshe ku aadan Corto Zuma iyo lacag in isugu daraayo si dabcan Chelsea u helaan Gianluca Mancini ama Gianluca Mancini oo kamid daafaca Italiyaani uu tayada wanaagsan sidoo kale tan kooxda Roma ka dhex muuqdo macallin Jose Mourinho kaliya waxa uu cad ama uu doonayaa Corto Zuma saadarta shabakada caanka Corriere dello Sport waxay daabacaysaa Chelsea macallinkooda Thomas Tuchel asigana wuxuu dalbaday in loo soo gacan galiyo Gianluca Mancini oo loo arko mustaqbalka
kadhow inuu bedel sax u noqon karo Thiago Silva oo aan sanado badan gudaha garoonka sii jiri karin. Mancini wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Roma ugu bandhiga fiican, laakiin waxaa la leeyahay Jose Mourinho wuxuu ka doorbiday inuu soo helo Kurt Zouma. Arrinkaas awgeed markii Chelsea lacag iyo Zouma isugu dareysa kooxda Roma si ay kaga soo qaataan Gianluca Mancini. Dhinaca kale, daawadayaasha qaban isla sheekooyinka Chelsea waxaa qayb ka soo qaadan karnaa madaxweynaha Blues, ninka lagu magacaabo Roman Abramovich. Waxaa la sheegay inuu ogolaaday bixinta 150 milyan oo bond oo lagu keenayo Haaland. Abramovich wuxuu leeyahay kama quusan doono helista wiilka Norwegian-ka ah. Sidaa darteed, marka shabakada caanka ee Football London iyo Kicker waxay daabacayaan in kooxda Chelsea ay bixinayso lacagta gaaraysa 150 milyan oo bond haddiiba ogolaansho uu sameeyo mas-uulka lagu magacaabo Abramovich. Raashiyankan wuxuu diyaar u yahay Chelsea inuu u keeno superstar-kan awoodda badan oo xilli ciyaareedkooda 4-1 uu ciyaaray kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaartay Borussia Dortmund ku dhaliyay 4-1 gool dhammaan tartamada kala duwan. Marka Borussia Dortmund culays badan haysto, Sancho waxay ka iibiyeen United. Haddana waxaa la sheegay daawadaash qamada kooxda Chelsea naadigan uma ogolaan doonto inay sii haystaan Haaland, oo waxay diyaar u yihiin lacagaha ay dalbadeen oo gaaraya 150 milyan oo bonani ku wareejiyaan si ay kaga soo qaataan Haaland. Chelsea-na waqti badan ma haystaan sababtoo ah bisha dambe kala barkeeda waxaa bilaaban doono English Premier League. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada aan soo qaadano qodob ka baxsan dabcan sheekooyinka transferka, laakiin qodobkan wuxuu taabanaa tartanka Euro 2020 oo maalmo ka hor soo idlaaday xulka Talyaani ku guuleysteen. Hadda xiriir kubadda cagta Yurub ee loo yaqaan Juve waxay soo saareen kooxda ugu fiicnaad tartanka Euro 2020 soo idlaaday, ama team of the tournament. Kooxdan daawadayaasha badan waxaa ugu badan ciyaartoyda xulka Talyaaniga sida laga filayo, waxay ku yeesheen 5 ciyaartoy. Waxaa ka mid ah Gianluca Donnarumma oo loo doortay laacibkii tartanka Euro 2020 ugu wanaagsanaa, sidoo kale tan kooxda Euro ugu fiican asiga qayb ka noqday. Ciyaartoyda kale Talyaaniga ay ku leeyihiin waxaa qayb ka ah Leonardo Bonucci oo daafac ka ciyaaro, sidoo kale Leonardo Spinazzola asigana daafac garabka bidix ka ciyaaro dhaawac gaaray, iyo Jorginho iyo ninka lagu magacaabo Federico Chiesa. 5 ciyaartoy ee Talyaaniga ku yeesheen. Sida guud marka la fiiriyo, Italia saraadan waxay ku yeesheen 6 ciyaartoy markii lagu daro Romelu Lukaku oo Belgium-ka weerar kaga ciyaaro oo kooxda sanadka soo muuqday. Sidoo kale, daawadayaasha qamada kooxda ugu fiican Euro waxaa kasoo dhex muuqday wiilka lagu magacaabo Pedri, kaasoo dabcan Barcelona xulka Spain u ciyaaro, waana ciyaarahan kaliya ee dabcan soo galay kooxda Euro ugu fiican ee La Liga Spain ka ciyaaro. Premier League-na waxay ku yeesheen ciyaartoy kala duwan ay ka mid yihiin Kyle Walker oo dabcan kooxda Man City Ingiriiska ku ciyaaro, Harry Maguire United iyo sidoo kale u ciyaara England, Pierre-Emile Hojbjerg oo Spurs ah, iyo sidoo kale xulka Danish ku ciyaaro iyo ninka lagu magacaabo Raheem Sterling. Haddii aan la wadaagin sida guud marka kooxda sanadku waxay ka dhigantay formationka Juve soo magacaabeen waa 4-3-3, goosha waa Donnarumma, difaacadu waxay kaliyeen Walker, Banucci, Maguire, Spinazzola, qadka dhex waa Pierre-Emile Hojbjerg oo Danish ah, Jorginho Talyaani ah, iyo Pedri oo Spanish ah. Saddexleyda weerarkan waa Federico Chiesa oo Talyaani ah, Romelu Lukaku oo Belgium ah, iyo Raheem Sterling oo dabcan Ingiriis ah. Daawadayaasha qaanbada guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update intaas aan ku soo idlinana, fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, janaalkan subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.